waxaa noo xaqiijiyeen in aan hal saac gudaheed ku soo noqonayno, balse waxay noqotay saacad aad u dheer. Wixii ugu xanuunka badnaa ee aan ka xusuustaa nacdadaas waxay ahayd argagaxa ka muuqda indhaha xaaskayga iyo jacaylkii ka burqanayay ee ku dheehnaa argagaxa iyo rajo xumada. Waxay ahayd in aan isku duubnaano, waana in aanu kuwiina wareysanayay u dhiibnaa liiska magacyadayadii oo dhan, cid kasta oo idil oo qayb ka ahayd hawshii aanu wadnay, si aan u muujino in aan hawshan keli aanan ku ahayn. Waxay ku bilaabeen keliya laba naga mid ahaa xadhigii, balse markii dambe waxay soo xidheen 25 naga mid ahaa. Dowladda aad bay ugu adkayd in ay toogtaan 25 qof. Waan ogeyn dhammaantayo ilana xidhi doono. Qaar naga mid ahi waxay haysteen tigidho iyo fiisooyin ay waddamo kale ugu dhoofi karaan. Way noo fududayd in aanu baxsannaa, laakiin midkaayana ma bixin, manaanaan cararin inaan baxsannaa. Waxay ahayd fulanimo, maxaanu baxsanaynaa annagoo daacada wax khaladahna maanaan samaynin? Waxaanu caawinaynay cusbitaalka iyo dugsiyada. Dowladduna berigii hore howlahaas way taageeri jirtayba. Waxay la mid ahayd uu sidii filimkii Tom and Jerry oo xukuumaddu waxay matalaysay bisadda, annaguna waxaanu ahayn jiirka siday noo tocsanayso. Si ay bulshada u kala qaybiyaan, dowladdu waxay isku dayeen inay soo xidhaan dadka ka soo jeeda qabiil keliya. Marka laga reebo Mirqura, waxaa la noo sheegay in UFO oo dhan maxkamad la soo taagayo. Waxaa lanagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Qaarkay waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Muddo 4 bilood ah ayaa jirdil lanagu waday, biyaalana maquuriyey, korontana way nagu qaban jireen. Maalintii xukunka lanagu riday waxaa maxkamadda horteeda ku bannaan baxay arday, shacab iyo qoysaskayagii iyo qaraabadiiba. Waxa aanu maqlaynay iyaga oo leh, siyaad barre ha dhaco, sii daaya macalimiintayada. Markiiba booliisku wuxuu isku dayay inuu dadka ku kala cayriyo sunta dadka indhaha ka ilmaysiisa. Markayse taasi shaqayn weyday, arrintu si xun bay isku beddeshay.